isbaan afkaab oo ka tirsan xisbiga wadani een idinku ku dhigina gaar ahaan xisbiga mucaaradka gaar ahaan xisbiga wadani tabasho badan ba qabteen oo arimaha doorashooyinka kalsooni intee lagu qabtaan doorashada xilligeedii ku qabsoomi doona een bismillaahir rahmaan rahiim waa laba arimood oo mid waxa weeyaan arintan saaka halkan u nimi een oo ah een arinta in la cadeeyo maalinta cod bixin maalinta doorashadu dhacayso inuu qofkii xaq u lahaa yahay qof codeeyay iyo inaanu qof aan xaq u lahayn uu yahay in arin labadaa la kala cadeeyo marka arintaasi oo tijaabooyin bilow ku jirta ayaanu saaka halkan u nimi halkan waxaa la keenay oo yaalla imanka commissionka doorashooyinka qaranka qalab 2700 oo la gaadhaya sida la rajaynayana goobaha o dhan hadhow ka fayn doona maadaama goobaheenu ay kasii badanayaan haddaba ay 3000 gaadhayaan lagana yaabo mustaqbalka inay kasii bataan taasi mid bay ahayd waa isku day fiican oo dee tijaabay ku jirta tijaabooyinka haddii ay ka baxdo dee waxay noqonaysaa waxaynu isticmaalay noqonaysaa haddii ilaahay ka dhigo oo doorashooyinka u isticmaalo arrinta kale aada su-aashaadu ay tahay doorashooyinku dee marka doorasho la qabanayo ama doorasho ay dhacdo khaladaad baa yeelataa sax bay yeelataa marka doorashooyinkii ugu dambeeyey mana qabin wax cabashooyina oo dee saad imanka hadalka u dhigtay ah labadii doorasho isku sukanaa waxaan sheegayaa aan haddaan kugu celiyo doorashada somalilan madaxweynaha mudakorrin baad ku eedayseen goora baryahan warbaahinta waa la hadlayseen waxaa ka cabanayseen in madaxweynuhu aanu diyaar ahayn doorashada inay dhacdo maanta markaad kulankan eegto xaaladana qiimaysaan kalsooni intee leg baa ku qabtaa in doorasho dalka ay ka dhici doonto bisha november 13-keeda waan rajaynaynaa bisha november 13-keeda inay doorasho wadanka ka dhacdo waayo waa doorasho dastuuriya oo ku qasban yahay lagu qasban yahay in la qabto duruuf hortaagan oo na aanay jirin ama aanay muuqanba duruuf maanta hortaagan taas waxa weeyaan dee waa doorasho aanu sugana inu xilligeed ku qabsoonto ama inteebaad qabtaan markii hore waa sax waan ka hadalay in muddo kordhin la raadinayo xukuumadda ay raadinayso waan arintaa waan ka hadalay ilaa imkana waan qabnaa laakiin waxay ku xidhan tahay inay dee siday maadaama imika la rajaynaya wada hadalana bilaabmaan halka ku dambeeyaan iyo waxa ka soo baxaan ayaynu markaa ku go'an qaadan doonaa laakiin cabsidu waan qabnaa waa nugu jiraysa ilaa intay dee ka baxaysa meesha ayaa waa nugu jiraysa.